si aan xaaladaada uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta laga hoogay salaad roob doona, taas oo dadkii ka qayb galay uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deeniye. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad ka soo jeediyay ayaa ku booriyay dadka reer Puntland in gacan laga geysto sidii gargaar kala duwan loo gaadhsiin lahaa dadka ku nugul ee ay taabteen abaaraha ka jira deegaamadaasi. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaanahu watacaala keliya uu naga qaadi karo, marka waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tadarucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahay na siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysano si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda, markaas awoodda iyaduna ay garato. Ee dhinaca kale, madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii wehelinaysay ayaa salaadda kadib waxa ay soo kulmeen suuqa ku yaala magaalada Garoowe si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee shacabka. Warbixino kala duwan ayay ka dhageysteen dadka halkaasi ay kula kulmeen. Deegaano badan oo hoos yimaada Puntland ayaa waxaa ka jira abaaro maadaama sanadka roobabkii la filayay in ay da'aan ay dib uga dhaceen waqtigoodii.